جورك أجو حبك مشران وأنه النقطة صاحب الدين وأنه النقطة والله بعض والله بعض صدحان وأنه حول لا يهاي نفقيرة أكور سنينة هتكور سنينة نفقيرة نن هكور سنينة هكور سنينة قف كي دون أيام مال أكر راديو سيدا إلها أبلان قاضي جورك أبو بكر صديق نوح ولها رضي الله عنه أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم به من الغنى إلهي أمر كيسا قاتو قرسدا إساقنا بلان تاويدين قادة آينو مال قبان إذن كرنق الدونو وإذن سين دونا رسولكنا صلى الله عليه وسلم وحاو كود حديث حسن أولا الدليشن كرو صدح إلهي بإسكرب تاقة وحكم إذا الناكح يريد العفاف قف كورسنا يا ودونا يا إنه حران كذا ورسونا هذا يسينو بشاروين كاسينو ويترى كوركو وسببها كأنا إن بلشدو إسكحرانتو أو يجو أكل فوق أكل قلا أكل ديجانة دتكو إنه إسكحر ما وسفارة أي سمايستا أو أي سهيليان أو أي سلحمران وحيابا عاويو كميدي أما إسكوش على ذنبا سداد رادد بالرسول صلى الله عليه وسلم يقول كيس الصدا سو بدنا هو أكسون تينا حاسس كي بدنا النبي قد نعيك على الدوام بكسو شيئين مركا عرف في رصتنا أرين تنا يكل لقل هاي وما دقار كذا وسود ويني يقار ضعفها والحل قاضي يقرأ قومها وساعدي يقبائل وسود ويني كوركو وحفوايد فايدوين كيس كاملة وسببها كأنه ilmo ama wiili iyo gabadh qof kastaba ha ahaade inuu mas'uuliyad qaado qofku markuu kaliigi joogo iyo marka uu lamaane qof kale ku lamaan yahay oo haas leeyahay oo inantina ay oday leedahay odaygina haas u leeyahay mas'uuliyad buu dareemayaa waxyaabo laga yaabo dhacdhaca ama dhibaatooyin uu sameyn lahaa ayaanu sameeyeen ama uu iska deynayaa sida daraadeed ba dhalinyarada qaar kood oo markii hore yara fudfudada kolka loo guuriyo ayuu isbeddel sameeyaa oo inantu waxa ilaashanaysa ninka odaygeedaba ilaalinaysaayo wixii xaaraan iyo ciyaala suuqnimaha uu ku dhici lahaa ka ilaalinaysa wiilkuna waa saas oo kale waa ka nabiga la kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati qof walaa idinka idin kamidiba mas'uul weeyaan waxa uu raac waana raaciya waxbuu ilaalinaya waxa uu ilaalinayaana waa la waydiin doona aakhiro marka wuxuu ka soo bilaabay madaxweynaha iyo ninkii oo reerkiisa ilaalinaya iyo ooridii aqalkeedii iyo ubadkeedii ilaalinaysa iyo qofkii shaqaalaha marka mararka qaar kood waxay laga yaabaa inuu jiraana ma qaadi kara xile waa in lagu tijaabiyaa waaba laga yaabaa inuu ku tababarto mas'uuliyad uu qaado كوركو مركين فوائد كيس أنت هكذا سوق ذبنا له آداب آداب ولاية كوركي مشروع هذا إن قال لنا شرعي جو قلا آداب تيسا سنة قار سنة أنا ويلي قار واجب أنا ويلي وحين سور رئيسنا إن قوة سنة ها آداب تامر كلا إلى ليه وبركة بيا ريرك ريرك وحلا وباهي بدن يوا بركة قيس كلا ريسيو ويل كي يجبرنا يسوي ما ريسيان ama horidii odaygu barak ugu baahi badan yahay sida daraadeed ba rasuulku sallallahu alayhi wa sallam duadiisu waxa ahayd baraka inuu ugu duceeyo reerka la dhisay cusub ee arooska ah barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma bi khayr waxyaaba aadaabtaas waxa kamida al ikhtiyar bid din wal khuluq in doorasho jirto oo wiilku uu doorto horida ubadkiisa hooyo u noqonaysa iyaduna odayga caruurteeda aabo u noqonayo waa inay doorataa waxa lagu dooranayaa nabi maxamed baa ino tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam rag iyo dumar kaba waa diin idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuhu idaa ataakum markuu idin yimaado qof ama nin ka raali tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuri hablaha gabadhina wuxuu rifad farbidaati diin dadku wax badan bay dumarka ku guursadaane ta diinta la ogow maxaad loo dooray ta diinta leh
أما ننك الدين تلا محال الله دورنا يا وحال الله دورنا يا قف كان وحقورك كآمن سيئين ويها عباده قف كان ولالك يا لصار رفيق يا نلاش الله قادنا يا كما حد قد بيا كما نتعدي يا إحسانك وصمين يا يا عدالة دي سبب وحيسكو دي إنو إله يقول له هذا سبحانه وتعالى هل كقفك كلاي أن دين تلاهين لغا يابا إنو إسكدنا يستوه dana ha qaar kood markuu ka waayana inuu iska weydaarto waxyaabaha sunnaha waxa kamida an nadaru ila zawji aw zawja labada qof haaska noqonaya istoorashadooday kamid tahay inuu midiba ka kala arko eegmadii sharciigu xaraantinimeeyay labadan kala jinsiga ay seegi lahaayeen xaaladda guurka waa la fasaxay سبب الله فصحينا وحوي قف كانينو كان كلك قنعه وهدوا آنو كسب بودين أرهركو آنو بربرين أفرين آنو إيمانين سيدا درادت بيلها وحرهن اللباس لكم وأنتم لباس لهن دمر كل أربع دين إذن كل أربع أوتين وهو يا حلا نيسين وإسكو أسترنتي ده واحد أوكسون هاي قفكم مركو إما كتجبع الله هاي هل كدرك اللجوي بيو iskam soo qaate u doorta waanu eega wixii uu ku qancaabo qaata ilaahay baa wuxuu subhanahu wa ta'ala fankihu ma daaba lakum minan nisaa'i mathna wa thulatha wa ruba' tafasir tabdi'a qaar kood baa wuxuu oranayaa fankihu ma daaba lakum waxa guursataan wixii idin qurux badan macna qofku waxa uu ku qanco ee uu jecelaysto ee eegmadu ay u faa'ideeyayso wey مغيرة بن شعبة أصحابي قال لنا يي قبر بو دارين وجرسده نبي جوح كوري صلى الله عليه وسلم انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما إن أنت إسكا صايك يدا نحلة دارين إسكا أكتينك سيدا سا كوة ذا شوقي دون تنبورا جوركي نو دائم كنا قندونا أوقفكو آنو كمبرو قن دونين جوركا إسكا وحديث صحيح intee laga eegayo ruuxa dumarka ah miya la qaawinaya miya la sawiraya ma kabarad baa lagu rakibaya sidee loo oranayaa qaflad baa lagu qabanaya waxa laga eegaya inta muuqanaysa marka ay shaqeysanayso wajigiya labada gacmood kugu filan wajigaaduna kugu filan gacmaheedaasina kugu filan intii ay banayn kareysa intaas laga eegaya ولماذا قايب كميده قد يدى اقمضة ورنتي ما انت مشكلات بدا نكتاق انت وينان كيه انت وحا اسكاد اغانا المرايد لا اسكاد دعو وضعون وميدوكا كالاول يجيب او هرفر ديو شروضي كحران علماذو كوركا مشروعا شروضها وحا كميدا لماذا قفيس كورسانيا ويساركا يان لكن عدلا يسلقالين عدلا يسلقالين ميل قونيا إلا شيدان باس الضحينا يه شروطها وحا كميدا إن أجمدنا أيتي بلا شهوة قفكني قفكن وينانو أو أجين يسقى أهمونية وحيلان علماء هذا النظر للاستعلام لا للاستمتاع أجمدني وإن قفك أتك قادته حالتي أتك جو أن قادن لهيد لكن أنا أذكر راحي ستماه إن أذكر راحي ستو أتاوتون ووضع عشينينا ووضع بحينا وبسنا ووضع سعونينا تاسوا استمتاع بالينا سيكسكي دقاها إيا سيكسكي اندها أيوم بو سوغل إيا تليفون كا مدادة دير لغو وضع هالا إيا لو وداغ إيا إيا داوشدا ويلش إيا قبلوها إستاوان إيا وفير سيدا دا إيا راي ميل كستو جوكتا إيق مادا نوا استعلام بينا دا واقف كانين هذا قون كهش واتكو قنع دينو حاس كون نقون كروام الله ماني لكن استمتاع ماها الراحة ماها goortaad ku raaxaysan doonto waa markay xalaal ku noqoto ama ninku xalaal ku noqdo waxa kamida shuruudaha in yaqliba ala dhanni lijaba qofku inuu og yahay in inantani u guursan do loo guurin doono waa inuu taa malaynaya laakiin horeba haduu ka sii ogsoon yahay in aanu tan ka ag wareebig ina madaxweynuhu iska raadsanaya u leeyahay aan arko ma wuxuu og yahay ba horeba inaan la siinayninba muxuu ka eegi marka
وحا كم من شروطها أن يكون عازما على الزواج إن يقوان كتها إنه قرصده هبلوه كعيارة يا ويلك أما إن أنت ويلش كعيارة إيس مذ والبد ويكدو كامي سنة إيس موبايل إيدي قار إيدي كل كان سماء قرنا وما تشدبه شام عاد بيسك جشرته هبلوا وادو دقيسته دكان بيكفرنا إيسابا أما إن كان يبان مركان وإن أنت نلحظ ليه ما دون أيه إنه قرصده إنه قرصده ما دون أيه طبعاً بوم مرقول الله وذا شيء كي سنة يا شيء كأو صعد تلا بس سنة وذا السعودين تلا إح بلاد بوذا السعودين تصدح سنة وذا السعودين ويا وذا السعودين بو كله ويا كسي درانة صاحب بيهم بق قد يقدر نوع عصا كلا دبتوين بدم بيلاد هاي ووحيابها كأنه إيش هو حلا يراده العين حق يوي الكائل كل عضو ينتهى كجل عضو أما إسقى بق يذا إلى أيه isagaa noo ila wadeen in kala iska gursad kana way la heshiis ama tanu la heshiye tu kala noo iska gursaday in kaara badan ba ka yimaada ya cadaawad badan marka daayartu arinta waan aad uga feejignaadaan marka inaan guur kala hadlayso ama gabadh ay wiil aad guur kala hadlayso ka dhab ahaato waan ka dhab tahay ha ku ciyaarin waxa ka deeyin ha ku raaxaysanin intaas oo dhameeyo sharci ahaan ma banaana شروطها وح كم إذا بيلين علمذو أجمد إذا أن يخاطب به المرأة روح الدمر كائن أوجيسيو لكن هذول هذا إذا قافلة بنا يجنا يوان وحن وقل يا مركا يا محمام ككوتشر تا ما أقل كذا نحدي ستاجن تاعي ده إذا قاوم بوارك كرا شرع ومسا محيتها هذا سؤال أرتى أصحاب تقاركودين إذا نوجين أوجيسيرين دوامر الشارع مريس لكن مركا اد اغمدا دون يسرق يدو مربت كستاده ولي بدو مرك وان وقف كان اسكوغ يهاي اوغيسيسو هراي نو سو شيغنا وهي لين الله تطول فتره الخطوبه لغير مبرر مدده لو ودا سكنيا وا ان اناي ديرانين قفكه وا الله ليس وا اسكيغي كرتا لكن هداي مدده ديرات haka soo baxay labada qof inay isu qaataan ba inay isqabaan ba soomeedan arag laba qof ba imi kale isu meherinaya daqiiqad kadib bay ka soo baxayaan baraha bulshada iyagoo dhaxdaysaysto oo isla sawiran marka aad weydiisay tirada sawirkani goor mo aha ayaama ka horbay oranaya leena way isla soo qabsadeen marka waxay isu qaateen ba inay isqabaan ba marka waa inaanay dheeraanin muddo waxa dhici karta mararka qaar kood in dhalinyarada qaar kood oo weelal ah oo aan ilaahay ka cabsaneyn in anta ay ruuxaanta ka qabaamiyaan ay dhaadaan ba gaata weyn isku raagnay way aan istijaabino xumaantii ba ay ku dhiraadaan oo sheeydaankii ba sadaxaynaya muddada waa in aan la dheereynin eegmada ayada ahay waana eegma sax tahay oo labada qof sida sharcigu saamaxay ay kulmaan eegmadan la iska eegay sawirada يا إنترنت كا يا ميلها لقى صباحه سحمها وحكتم بين هذا وين وقف كي كم رجودا هيركينا بربره قصي أربعة شرته نبى يستجا ودن شوقة نكيا يكون عدد كيا يكون ما بايجا ورمام نشخة يستجا ودن شوقة أيون يسكش قيستوا هاي وشان يسكي سحون يهاو إن ودن كله شوكته قربها أيو لحري رايا مركاوي حري قربة كوا ده اللي وجه شيئا wuxuu bilaabnay sawirkayga ku soo diray adiguna kaaga ii soo dir waxa uu dirtay inaan aad uga dhag badano aan iyadii ahayn sawirkeedi iyaduna isumaabay sawirinba waxay ku heshiyeen marka in meherki dhaco ninkiina uu degdegayo intuu yimid buu horay ka meersaday lacag badan bixiyo $10,000 dehudelki lagu balamay markii la isugu yimi kaafiya kala dheeri tiiba ma ahaba tu kala aad uga naxisay aad uga naxisay ayaa ka soo horbood niki waxa ku dhacay u qaadan waa wuhun qaacay guur dambana uu ka xanaaqaba in la yiraahdo maad guursan waxyaabaha uu ka xanaaqay kamid noqoto marka qofku waa inuu si laayfa ama toosa labada qof ay soo arkaan maadaama sharcigu
وسامحي شروطها أنا أي نصارقني. علماء وحاي كدر عن شروطها ألا تتطيب متبرجة ومتطيبة لأن هذا للجماع روح دوم رسيبة مركا أينك الله كل ما يسوى أنا إسسورد الله لالين وآذان إسسود قونين آذ إسسو قرحنين الشيخ أبو حرين بان قور كبالا لا سيتي روح الشيخ مصوحي نايستا مركا وحاينا عاك تودي ناولي ما يقاريني عاك تودي بايني مركا دي إس قرحين تي إسود قونين تو ومركا دنبي إس كورسدان معاملة دي حاسنما إيمان إسا حالة ده هلو قدبا تالا ما يقارين marka hadda intaas ma ay ka qabso marsato saay su dhalaaliso qof kala ba laga yaabaa inay noqoto hadho markay buusaaradsatana ay isbedesho waxa aynu inta kaga gudbi lahayn aadaabta eegmada waxaynu ugu dheeraanayna mushkilad ba ka jirta runtii mushkilad ba ka jirta haaraam badan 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 bay dhalinyaradu xalaashadeen haaraam badan ay arinta xalaashadeen oo guurkooda baraka tir kareysa macsi ay ku bilaabayaan waxay keenaysaa in qoysku haduu dhismana u burburo adabta guurka waxa kamida allah yaxtuba ala khidbati akhi walaalka labada qof ee iskuursanaya mid waliba waa inuu madax banaayay haday inantu ina la heshiis ama ina kula gabadh la heshiiyay in lagaga daba taga ma aha wiilay gabadh ba guur bay ku heshiyeen mid kala ku qabsanayo mid kala ku sii qabsanaya mar hadii arintu heshiis ay gaadho oo looga jawaabo loo cadeeyo layda waanu ku aqbalay dhalinyar ay ka hada waana qofka iska deysa oo aanad u xil la oran jiray waa lagala baxay waan kala soo baxaya ta iska ilaaliya iyaduna waxay ka mid ah waxyaabaha isho ay ka dhacdo dhibaatooduna ay ka timaado marka nabigu kaleey salaatu wasalaam arintaasi gaar ah uga digay waxyaabaha xaraanta ana way xadiidkii bukhari sida uu tilmaamayo qofka muslimka ah ee walaalka ay qof kale guur kula heshiyay adigu ha kala bixin inantana way dhici kartaa inantana nin kula heshiisay guur inay iyadu ka sasabato oo ay tiraahdo war caynka iyo caynkaasaan hayo saas ay wax ku akhriday ka kaxaysato hada qalad guurka waxyaabaha aadaabtiisa waxa kamida inanta haduu soo doono qof kuf u ah oo gayaana oo aadaabta aynu soo waxyaabaha aynu soo sheegnay akhlaaqdii ilaano diintii leh inaan loo diidin inanta mushkiladii Soomaalida oo aan qolo uu yahay daraadeedna loogu diidin kii aan doonaya reer hebel ma aha ama waxbarashay ku jirtaa ama way shaqaysaa waxyaabaha badan ee aynu runtii ku marmarsoono waxaan arintaa daliilo ah sidaynu soo maraynay nabigu kaleey salaatu wasalaam de wuxuu ina faray marka uu qof gayaan hiimaaday in loo guuriyo gabadhi waa guur joog marka haddaad u diida nafsi waaba dhici karaba way guur waayi kartaaba ninkii nabigu u guurinaya wuxuu ri zawajtu kaha bimaa maca kamid alquraan calaa maca alxadiid qur-aanka aad taqaanaabaan kuugu guuriyey inanta iyada inaad adiguna sii barto marka ereyada iyada ah waxay isticmaali doonaa inanta mas-uulkeeda iyo ninkii guursanayay ama wadaadka u wakiisho guurka intaa haddaynu ku dhaafno aadaabtiisii sunnahayd iyo aadaabtiisii waajibka ahayd wax yar oo kooban waxaynu dulmari doonaa halkaa waxay nooga soo baxay qaybo guurka ka mid ah oo aynu iska ilaalinayno sharcigoonno inoo diiday daraadii oo xaaraan uu yahay awgeed guurarka waxaa ka mid ah gabadhin qabo in la guursan karo guurkaas waa mamnuuc albaab xidhan wey sidoo kale gabadh ama ruux dumara oo nin furay oo weli aan cadad bixin oo qof kale ka cadad ka cida tirsanaysa oo waqtigii sugitaanka ku jirta in iyadana la guursado ama guur lagala hadlo mana guntamaya waana xaraam qur-aankana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga hadlay walmuxsanaatu min annisaa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah gabadha iyadaa guurkeedu ma guntamaya dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn weeye casrigan oo sharafdarro ah oo gobonnimo darro ah inay dhacdo mararka qaarkood oorin nin qabo oo xaas nin kale u ah inuu mid kale ka sasabto oo udhaada anaa ku caddaynaya ku madoobaynayo cayn ka samaynayo sidan samaynaye aniga iraac ama nin kaleba iyaduba ay la sheekaysataba waa arrimaha foosha xuneen dhaqanka inoo ahaan jirin waa dembi iyo jariimad iyo dulmi
marka qadiyadaana aad bay uga feejignaanayna oorin in qabo ama laga gafasaxay si aan sharci ahayn in la yiraahdo waa la guursanaya waa albaab xidhan oo la mari kareynin guurarka la diiday waxa kamid ah kuwa aynu soo sheegnay guur aan wali lahayn ama marxaati lahayn waxa kamid ah guurki bil ikraah qasabka ahaa inantii baad dhagta la qabanaya waalidkeedii waxa la leeyahay waanu kuugu duceynay dusha ku qaadan ninkan isaga taasina sax ma aha nabigu kaleey salaatu wasalaam inantii u soo ashkatootay ikhtiyaar buu siiyay soomaalidana waxay dhahaan reer gabadh baa ka raacda ooridan unbaa ka raacaysa reerkii maad guursanina gabadh baad guursatay gabadhu waa inay qanacsan tahay waa inay raalli ku tahay waa inay raaxo dareemayso marka waalidku marka cidi soo weydiisata inanta waa inuu kala tashado waa inuu weydiiyo hadday raalli ka tahayna u guuriyo haddii ay diidana aanu ku dirqiin isagoo doonaya dunya iyo maal soddohahna ha la ogaado haa soddohaha soddohdu guntinta nikaax iyo guurka iyadu ma laha aabbaha inanta le laakiin inanta hooyadeed kolleyna in la dhaafo maaha haddii aad iyadoo kuu cadhaysan ama guurkaba diidan oo dhallinyaradan la hadlaya haddaad ka dulboodo in miina kula kacda laga yaabaa markaas soddohdii iyaduna waa inay guurkii raalli ka tahay oo ay wax kula riixaysaa haddii laga yaabo xagga inanta hooyadeed inanta marka ay safkarataan in hooyadeedna ay safkarataan odayga waxaa laga yaabaa inuu isaga laydhka loo shido laydha arrinkuu dhan iyo dhamme haddii kale in wax ka dhagaxaan loo dhigaa laga yaaba marka waalidka aabba iyo hooyo mid kastaba ha ahaadee waa kuwa wax kula wadaya aabba iyo hooyo cusub baa kuu soo biiraya waa inaad iyagana la tashato waalidkiina inantii aanu dirqiin guurkii waxaa ka mid a gaalada si aynu hore u soo sheegnay ruuxii dumarkayda aan dhowrsoonayn zawaaju lmuxaramaat ayaa ka mid a inanta ehelkaaga ah abtirsiimaydi ka dhaxayso sidaa suuratu nisaa ilaahay uu kaga warramay marka aanu iimaan jirin akhlaaq la-aan baa meeshii ka soo baxaysa kiilo la-aan baa ka soo baxaysa iyo qofkii inaanu hinaase yeelanin wixii xun oo dhammi uu la fududaado waxaa jiri jiray wax la yidhaha nikaaxu shikaar oo ninkani walaashiibuu ninkaa kale u guursanaya isaguna walaashiibuu guursanaya labada hablood ee walaalaha yihiin bay isdhaafsanayaan laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay meherkii baa meesha laga saaraya meherkii ruuxa dumarka ayay lahayd ayaa laga saaraya waxaa jira wax la yidhaha nikaaxu istibdaac oo ninkuba odhanayo bal hebel qoodh u raadso wuu iga qurux badan yahay wuu iga xigmad badan yahay gabaygu u yaqaanaa habeenna la soo joog imikaa diyaar tahaye weladka aada soo xambaartana anigaa yeelan doona jaahiliyadu way noocyo badan tahay haddana maxaa la marayaa ugu dambayntii dee raggaa isguursan kara iyo dumarbaa isguursan kara halkaasee la marayaa tii hore haddii lala yaabsanaa waa ka sii dartayba